waxaan horta dadka ku soo jiidanaysaa dadka sideedaba waa ubax la abuurto mar walbeeto dadka waxaan uga duwanahay isku alaab ma nihin mastabi isku ganacsi ma nihin annagoo dharkay wadaagno baa haddana mataqaanaa qof walbeeto qualitygii iyo fikraddii iyo wixii quruxdoodii baa lagu kala duwan yahay alxamdulilaah aad baan mataqaanaa dadka ay noogu xiran yihiin noogana adeegtaan waan ku faraxsanahay intaas in ka badan insha allahu rajeynaya insha allah waxaa igu garabsiiyey walaalahay iyo hooyaday kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka dunida haweenka oo hadahan oo kale aad ka daawataan CBA TV studiyaha magaalada muqdisho waxaana barnaamijka idiin soo jeediya anigoo bushra cali nadiira alaa barnaamijka waxaan kaga hadalnaa umuuraha quseeya haweenka dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha ganacsiga waxbarashada iyo horumarinta qoyska waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah raaxa cali seed oo ka mid ah gabdhaha da'da yar ee ka dhex dukaamaysta magaalada muqdisho kusoo dhawow raaxa barnaamijka dunida haweenka waa mahadsan tahayn raaxa waxaan ku weydiineynaa ugu horeyn bal taariikhdaadii oo kooban sida aada wax kusoo baratay okay aniga waxaan wax kusoo bartay markayga hore soomaaliya intay primarygeyga inta yareed kadibna kenya kusoo dhigtay dugsigayga dhexe dugsi sare waxaan ku dhammaystay soomaaliya khaasatan gaalkacyo kadibna waxbarashadeeda kaleeto waxaan ku dhammaystay kenya jaamacaddii kenyaad kaga baxday obviously ya jaamacadda maan dhammaynin laakiin jaamacadda waxaan ka bilaabay kenya ganacsigaaga ugu horreyntii halkee ayuu kasoo bilowday ganacsigayga wuxuu ka bilowday kenya maxaad ku bilowday ma dukaan dhar oo sidan oo kale mise waxaa jira waxyaabo kale may ganacsigayga ko waxaan ka bilaabay online waxaan gadi jiray dhar waxaan ku gadi jiray online kadib dukaan ayaan furtay nairobi dhexdeeda yaa yaa kugu dhiirigeliyay ganacsigan inaad samaysid oo ku garab siiyey oo yacni kugu taban taabiyay waxaa igu garab siiyey walaalahay iyo hooyaday ayagaana garab taagnaa ayagaana igu dhiirigeliyay hadda meeshan waa caasimadii muqdisho waxaad ku leedahay dukaan waa meeshii labaad waxaa dukaan kalena waxaad ku leedahay waayahay waxaa jira gabdho da'yar oo sidaadoo kale ah dhammaystay waxbarashada waddankana maadaama uu lahayn fursado shaqo oo badan yacni aanan samayn karin inay dhaqaaqaan amaba keligood ay wax qabsadaan adigu waxaa ka mid tahay gabdhahaas dhallinyarada ee waxbartay haddana waxaad samaysatay waxyaabo kuu gooni ah oo aad ku shaqaysatid ma waxaa jira qof shuraako kuula ah ama kula leh wixii oo aad laba qaybood ku wadaagtiin mise waa wax keliga aad aasaastay maya anaa keliga iskale anaa aasaastay qof shuraako igu laalan ma jiro sida aad ka dhawaajisay ganacsigan waxaa kugu garab qabtay walaalada iyo ehelkeeda bal ka waran haatan dukaanka aad halkan ka furtayna marka laga soo tago kii hore oo aasaaskii ahaa oo ay dad kugu dhiirigeliyeen halkan inaad timaadid ood ka samaysid ganacsi kale ma waxaa jira qof kugula taliyey oo kugu garab qabtay mise waa fikrad adiga keliga kaa timaaday waa fikrad aniga keliga iga timaaday waxaad ku fikirtay inaad halkan branchi labaad aan ka furto ka waran sidee ayay dukaamadaada kugu socdaan marka loo eego mujtamaca kugu xiran iyo sidoo kale customarka kuu yimaada alxamdulilaah aad baan mataqaanaa dadka ay noogu xiran yihiin noogana adeegtaan waan ku faraxsanahay intaas in ka badan insha allahu rajeynaya insha allah muddo intee la-eg ayaad wadaa hawshan marka laga soo bilaabo nairobi laga soo bilaabo waqti intee la-eg ayay socotay hawshan ganacsi ee adigu ku jirta ganacsiga sideedaba ani waxaan bilaabay 2018kii markay online laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waan ku jirnaa marka dukaamadaada waxaan leenahaynay muddo kooban laakiin ganacsiga waqtigasaa dheeraa
دكان كأهل كان كسوي سي إمي سبيلود أيها هذا مكتشوك سوغن تهاي وكان عسي أنا كان أقوس هذا بشي الشنات إلي هذا ما جرى ضد بدن يو ضد كوجو صاحرا أو كستمر بدن آه شيء مسا إسلام يعني كان عسي هذا يو بحي هدف كذا ها كوهر كلا يسفي عن أي الحمد لله وإيه القري وأنا حالي رادا ما نكني تشبرتني سيدي همي جيجا وها يسون كفكري يسك بدن بان هلي هذا قناعسي هذا مقدشة قيبتي هذا سفي عن ما شاء الله سي أنكو قناع سنة هني ونو كل شيء هذا حاجرة مقالة ذا قبل بدن أو سيدا وكلا كشقيا oo ganacsiyada dharka iyo xiyaabaha dumarka isku qurxiyaan iibiya bal gabdhahaas maxaa isleedahay waa kaga duwan tahay oo adigu aad qabata oo isleedahay dukaamadaas kale waa dheer tahay oo waa kaga duwan tahay dadka waa ka soo jiidan ogtahay wallahi alxamdulillah waxaan horta dadka ku soo jiidanaysa dadka sideedaba waa ubax la abuurto mar walbeeto dadka waxaan uga duwanahay isku alaab ma nihin mustawi isku ganacsi ma nihin like annagoo dharkay wadaagno baa haddana ma taqaanaa qof walba ta quality-ga iyo fikraddii iyo wixii quruxdoodiiba la kala duwan yahay marka saas la ogeed mar walba waxaan ku faraxsanahay dadka inay dadka uga dhowahay oo gabdhaha dhalinyarada ay aan soo jiito kolley hadda inta aan dadka wax badan baan uga duwanahaa isleeyahay marka laga soo tago labiska ay gabdhuhu xirtaan abaayadaha oo kale maxaa kaloo gabdhaha u keentay oo aad ka iibisaa oo ay kaa gadaan iyadu aniga waxaan gadaa oo dadka hadda aanan badanaa isla haynin xamar barafuumo qaaliya oo maxaa la yidhaahdaa markaas markooyinkii ugu dambeeyey ah waxaan la socdaa caalamka markii waxa markaaseeta socda baan anigu waxaan jeclaa inaan dadkii uga faa'iideeyo oo aysan ka fakerinin ima inay mataqaanaa meesha aan joogaan wax laga heli waaye ay noqon waayaan sas la ogeed mar walba waan uga horeeyaa dadka waxa anigu aan keeno barafuuma ka mid ah raali noqo waxa aan keeno sidoo kaleeto boorsooyin maryo like obviously laakiin hadda waxaan isdhihi karaa waad uga duwan tahay dadka waxaa weeyaan boorsooyinka kabayaasha iyo barafuumada waxaad ka dhawaajisaa barafuumo khaaliya inaad keentid dadka badankooda iyagoo doonaya inay is-carfiyaan ayay haddana waxyaabaha carafta oo qaaliga aysan iibsan karin laak marka magaaladiina waxaa ku yaala meelo badan oo ay ka heli karaan barafuunadii oo rakhiisa marka ma isleedahay saameynay kugu yeelan kartaa arrinta noocaas oo kale waa sax mar walba way igu yeelatay obviously laakiin mar walba waxaa weeyaan adiga quality-ga aad ku kala duwantiin dadka sidoo kale dadka ardada jaamacadda dhigta dadka mataqaanaa maxaaliya danyarta dadkan waxaas awoodin awooddooda aysan ahayn anaka laftarkayga waa u naxariisanaa waan uga duwannahanay waana ka duwaa dadka ardada jaamacadda iyo ardada ah waxaan dhahaa mar walbeeto ha laga duwo ha loo sameeyo disconti that's why baa wixii ayaga jecel yihiin hamigooda maadaama uu yahay baan u sameeyaa disconti ama qiimaha annaga aan gadayna qiimo ka yar ugu sameeya saas la awgeed qofkii maba dareemaayo barafuunkii markada ahaa oo aan hayay inuu barafuun qaaliyay qof walbeeta levelkiisan aan ku qiimeynaa marka koowaad marka xigtana ardada way naga duwantaa dadka marka khasaare ku hadda naga soo gaaray ima aan ka shalayn karno aan dhihi karno mataqaanaa wixii waa ku khasaarteen ma jirto maadaama dadkiiba aan kala soconay markii loo eego muqdisho waxaan u malaynayaa inaadan waqti badan joogin ka waran ganacsigaaga maadaama magaaladii aadan horey dadna uga aqoonin bulshadeedii iyo waxeediina aadan la soconin ganacsigaagina bilow yahay sidee isku saameeyaan wallaahi aniga horta sidaa kuu sheegay 2018 baan ganacsiga kusoo biiray markaas iyada aan kuu sheegayna online baan ku gadi jiray wax dadkii aan markaas aba aan abuurtay baa anigu maanta muqdisho ku haystaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan aaminsanahay oo aan mataqaanaa ogahay inaan dadka reer muqdisho ahaa oo dukaanleyda ahaa inaan ka suuq badanahay cause dadkayga anigu mar horaan soo samaystay wadadii daba socday oo isugaayay maadaama aan mar aan branch midda kale koobaad xamar aan ku leeyahay nairobi ku leeyahay sas la ogeed mar walbeeto niyadooda ku jiri jirtay imaa mataqaanaa ii soo qori jireen branch labaad nooga fur xamar ayaga maadaama ay saas jeclaysteen la awgeed baan ugu sameeyey
inaan maanta mataqaana branch labaad ugu farxan badan waa ayaga dartood ganacsiga marka laga soo tago xilliga waxbarashadaadii aad dhamaysatay inaad shaqo bilowdid waxaa jira qofka inta uu wax baranayo ama marka uu yaryahay waxaad arkaysaa ilmaha waxyaaba waxaa jira uu niyadiisa ku hayo inuu sameeyo marka adigu marka laga soo tago markaad wax baratay inaad samaysid waxqabad markaagii hore waxaad ahayd gabar ku fikirta inay dukaanadan oo kale soo bandhigto waxyaabahan oo kale hamigeeda kusoo jiro horey ugu soo fikiraysa wallaahi horto dadku mataqaanaa waa sax waa wax walbeeta waa mataqaana hoob aad ugu laheyd anigu ganacsiga waan jeclaa weligeed sida saxda ah inaan wax qurxiyo inaan wax mataqaana qurux badan keeno inaan wax qurux badan xirto waa wax soo waa wax aan yaraanteeda kusoo hamigeyga mataqaana ahaan jirtay aan kusoo toosay aan kusoo kacay marka saas laa awgeed ganacsi hadda kan ima dharka ka horeeyey waxaa ad jiray saaluuna abaabule marka saaluunkii maasha allah uu socon jiray si fiican buu igu shaqan jiray kadibna waan iska dhaafay so waana yar baa shaqada soo bilaabay markaan gabar nahay mar walba waxaan nahay mas-uuliyad yaroo guri joogta inkeesa gabadha markay yar tahay iisoo qabo iisoo qabo inta la dhahayo wiilka looma diro lidaalik marka gabadhu marna waa hooyo marna waxay la nooshahay familigeeda sinaba loogama maarmo asaasiyaadkii guriga qoyskii waxay uga baahan yihiin inay garab siiso inay guriga ka shaqayso adiguna waxaa tahay gabar shaqaysata mas-uuliyadna keligeed saaran tahay oo yacni haddii ay jiri lahayd qof shirko kula noqonaya dukaankii ayaad kaga seexanay marka maadaama labadaas mas-uuliyad ay jiraan bal ka wara sidee isku saameeyaan inaad gurigii iyo reerkii iyo familigii ama qoyska adiga aad lahayd ama familkaagii aad caawisid kadibna aad noqotid gabar mas-uuliyaddii kale ganacsigeedana ka soo baxaysa yacni caqabada noocaasiya sidee u kala maaraysaa sida saxda horta aniga waxaas baan ahay hooyadii lama nooli walaalahayda lama nooli xamar hadda aniga iyo ninkaygan baa ku wada nool run ahaantii waa sax waa caqabad bay igu haysaa maalintii oo dhan ma imaado galbihii baan imaadaa dukaankayga si aan gurigeygana waqti u siiyo dukaankayna waqti u siiyo marka saasoo tahayna dee wax aniga isaaran weeye mas-uuliyad aniga labadaba isaaran weeye waa ku khasbanahay inaan waqti kala siiyo marka labadooda waqti baan kala siiya galabtii baan dukaankayga imaadaa subaxdiina waxaan joogaa gurigeyga waayahay ganacsigu marka la bilaabayo culaysyo badan ayuu leeyahay ama waa iya dhex ahaada si kastaba mar walba waxaad la kulmaysaa waxyaabo mar waliba waxba isuguma kaa toosayaan bal ma jiraa wax caqabado bilowgii kusoo maray amaba haatanba aad ku dhex jirtid oo kaasoo wajahay inaad shaqaysatid ama ganacsiga walaahi alxamdulilah maya dhibaato hadda maan lasoo kulmin weli ilaahayna waxaa waayaan in hadda kadib nala kulansiiyo waan ka magangalaynaa laakiin hadda wax dhibaato aan soo arkay imaa mataqaanaa wax isoo caqabadeeyay ma jirto alxamdulilah waxaa tahay gabar dhalinyaro ah meel fiicanna wax ka bilowday si wanaagsanna ay ugu soconayaan haatan waxaana noo sheegtay inaad branch koobaad ku leedahay nairobi kii labaadna aad ku leedahay magaalada muqdisho waxaana isdhihi karnaa waa labada magaalo ay gabdhuhu ugu jecel yihiin inay isqurxiyaan aadna ay u labistaan qorshahaaga ma kusii jirtaa magaalooyin kale oo ama soomaaliya ka mid ah ama meelo kaleba inaad kasii hirgelisid shaqooyinkan aad haysid oo noocan oo kaleeta haa hargeysa insha allah sidoo hamigeenna yahay sidoo kale maadaama aad tahay adigu milkiile wax samaystay waxaa jira dhalinyaro badan oo fursado raadis ah laakiin waana u baahan tahay yacni gabdho ku wax qabto oo maxay ahayto meeshii ku wax taabageliya yacni kaaga shaqeeya gabdhaha noocaasa fursadahaas ma siisaa ma kusoo maraan alxamdulilah horto way isoo maraan waana siiyaa waxaan intaas iyo dheer mar walba gabdhaha inay soo weydiistaan talooyin sida gabdhaha jaamacadaha dhameeyo kaleeto runtii waxay ugu ammaanaan mar walba taladaan kusoo weydiinana sida fiican baad nagu joogtaa daacad ah waana jecelahay inaan dhalinyarada gabdhaha walaalahee oo like soomaalidaayo aniga iga sii hadda
مدام أنو ما أنت تهير عن جاري الحمد لله ولي ماشي قربي ولي بجارين بس أنت عن جاري قبله إن لسه جاران أذبنو دنيا يعني وأنا أشي على وأنا كل رجليا وأنا كوكا عن قبطار أنتي ما ستعي إن مروة بروح على لها قبله إن ويسكو يرى كل اليوم اسمه جعلة إن حيابها في عن إسكو موانيان إن حيابها في عن اسمه سيان مثلاً هذه وإيميل جرتوا كبار وحكو أكتهاي كبار نكلا ولا شيء عن سمينين وحبا فرصة داس أمشي كرتوا مركب وحنا لقول للي لاقب راه دانا هاي إننا إسكرب خبر إننا إسعاون إننا إستوسين ساس درت إن إني وكلفي سحيابا قار أو عقب هذا نقول ده عنا الله شيء نبتوي النجارة إن السبب أمهاي أرنتا محاك لها والله هرتوا وحنا دي كرامانتي تو warunta waa way badan yihiin weena buuxaan dad ma taqaana hormarkaaga ima wixii aad iga caawin dhahdeen ima wixii markaas taaganad u baahan tahay baahida ku hayso aan ma taqaana ka caawinay ma aan hatta kugu dhiirigelinaynin at least xitaa taladu waa waxa wayan waa garab istaag laftirkeeda ma ogtahay marka anigu ahaantayda waxaan aaminsanahay maanta to heerkan aan soo gaaray inaad dadka caawinaad dad caawinaya ima gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed aan garab istaagay darted inaan ku soo gaaray sababtoo ah ilaa intan ma soo gaar lahayn badan qof xasid ahay ama qof xun anahay marka runtii aan gabdhaha un roonahay when shanta farood ilaahay ma uusan siman in adigu hadaa fiican tahay waxa laga yaabaa gabar kale aan raayigaasi ku jirin inay jirto xumaanna aysan ka ahayn waxa laga yaabaa inay isleedahay bal adiga sidaa tahay uusan qof kale inta uusan noqonina waxa cabsi ku jirtaba qofkaas hadduu sideedo kala noqdo inay iyada wax badan weynayso gabdhaha noocaas maxaad kula talin lahayd walaa waxaan kula talin lahaa horta irsaaqada ma qayb sameeyso way qaybsantaa obviously sorry laakiin adiga taad cidda ma ka hor istaageyso qof walbeeto walaalkaa isu gabar ima gabar Soomaaliyeed maanta soo kacayso way gabar ku baahan shalay ilaahay intaan ku gaarsiiyay adigana aydan ugu gaarsiin kara marka waxa way wajiga fiicanna dhigatina waa muhiim marka koobaad anigu wallahi runtii inta aan dadka u qabto ima aan ma taqaana qofka wax i weydiistay ima qofka for example wixii aniga aan hayo xitaa duu dhaa waxaanan Kenya kuma xisda kamana xanaaqo xitaa kusxaan aaminsanahay adiga idigu aan kula dalbaday ima ii dalabtay ima aan kuu dalbay inaad adigu iga hor dhameyn kartin ana ka hor dhameyn karo kos waxay ku xirantaa qof walba wajigiisa iyo sida ganacsiga isagu yaqaan marka way ay qof bil aan la qof kale u xildee waa khald baan iga arkaa gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay xasinimada iska daayaan of course waa xasinimada la qorxiyay sama si fiix en gabdhaha qaarkiis hadayba aad tiraadid gabadhayay waxbaad qabsan kartaa ama sidan oo kaleeto noloshu waxay tan aad maanta ku jirtay marka loo eego waxa jira zaman ama waqti badan oo ka horeeya iska daa wixii soo dhaafay soo marka inaad dadka qaar waxay ku fikirayaan ma sii jiri doona gabadhu ma waxaa loo baahan yahay inay ku fikirto waa sii jiri doontaaye inta aad jirtid maxaad sii meel dhigan kartaa maxaad sii qabsan kartaa maxaad horumar ku sii talaabsan kartaa mise gabdhahaas ku fikiraya yacni ma sidaas maxaad ku sii fikiraysaan oo berri wax sii abuurta oo si aad meel sare u gaartaan miyay gabdhuhu loo baahan yahay inay u fikiraan mise maanta tan aad haysidid kama bixi kartid ayay loo baahan yahay inay u fikiraan yacni waxaan ka soo wadaa gabdhuhu maxaa tala iyo waana u jeedin lahayd waxaa jira gabdha iska yacni riday waxyaabaha qaar oo ku fikirayaba inaysan waxba aysan sii qabsan karin waxay ku leeyihiin maraa dhimanaya ma aqaano saas darteeda ma isdhiiri gelinayo qofkii gabadhii waxaa arkaysaa inaysan ba dhiiri gashanaynba haddii aad damacdid yacni xataa inaad noloshaada fursad ay la haysataa waqti sii haddii ay kula talin lahaayeen gabdhaha sidaas ee niyadda iska dilaya ee leh macnaha ma sii jiri doona maxaa dhihi lahayd adiga horta aan kala qaadnay midda koowaad oo ah dhimashada qof walba dhimashada si ilaahayda gacantiisa ku jirtaa xilliga dhimanaynana ma ogin maxaa la yiraahdaa tan labeeso ah horumar la-aanta ima qofka inuu ka fakaro mataqaana inuu give up gareeyo horta qof bilaa qof dad dabaqadana arkaysa dadka iska leh
وهذا ما تقعنا صوت شبه إما صور فاضة إما نلاش وحياة العقبة ده بدن كلا سوق كل ماي سيد هذا أنا كوش يجا عقبة ده لما سوق كل من الحمد لله بس لقي أبو دي وحي إذا هي يقول تلا قلبي نيدي ماي سماها مركم مرنا بق ورن بين ما فينا إن ويكوسوا وجهها يعني عقبة دوين إن سمتين مسدي أديق أدربتي ما تقعنا ما كون خنيو من نلاش كمان نخنيو سمي تكان كمان نخنيو ساس لا أوجد إن أنا جو قبلها وحنقولها تلنا يا إن هتجيب أبجرينينا سده حد الشلي تو وحصو برتين إن لقي أبو هيلا هير كان معددين السوق جرتي أنت سبوا سود دارس مركز جو حاس مركز أرجع أنت كل ترتين مجنعة هالنقطة إما وحكة لهالنقطة إن ظهر أسي وضع إما ظهر أسي وثان إما متقنا أي ظهر أسي فكران بان أنا جو كسي ألف أبجرين لها صوبتو وقتي كان أنا كقف في البيت أبو قلن كي لها يحدي وصاري جو كم جرنينا مركز way ay isku een ay isku isku disho in ay u dhacdo een waxaan ma qaban karo ma si sameyn karo ma jiraan isleeyahay sabtu ah qofal beetaba bes ku kusoo bilaabana nolosha siiro ku kusoo bilaabe balse dadaalka ku soo gaarsiiyay aniga een sida ku sheegay waardkiiga dadkiiga walaalay bay soo gaana qabtay laakiin marka kulay waardkii walaalay soo gaana qabtay macnaheeda ma ahan inay kharash iyo xiyal badan ugu soo gaana qabteen of course waa family-geega wax weysiinayaan balse aniga intan soo gaarsiiyay walaa intan ana soo gaarsiiyay wareerkayga dad maanta ma taqaana nolol fiican haysta nolol fiican ku soo koray dibad wada jiro dalka in yar aan ka joogno haddana alxamdulillaahi rabbil caalamiin marnaba baahin maba u qaadin oo dhaho dee waa inuu caawisiino waxaan aniga baahanahay marka aniga nolosheyda waxaan ku soo bilaabay runtii ee business ka waxaan ku soo bilaabay anoo 500 haysto baan $24 galiyay maanta la waa kana alxamdulillaah rabbil caalamiin tani $4 laba tukan fee dhashay marka nolosha siira way hadaa wax haysatin fiir anoo 500 haysto baan $24 galiyay waxaan dhigi karaa taas waa waxa weeyaan qof adag ba sameyn kara koos isma lehayn aniga laftirkayga ma taqaana ilaa intan ba soo gaari doonta samee baa igu jirtay balse ilaahay halkan ba soo gaartay isma dhahay yaani 500 sidee okay obviously ana $500 baan haystay maalintaas ayada ah haddana $24 baan business-kayga ku bilaabay man galin $500 si fiican $24 baan ku bilaabay business-kayga aan ku bilaabay shaqada markaas ay taagnayd waxaad ka bilaabay markaan muxuu ahaa waxaas okay sheyga markaas aan $24 galiyay wuxuu ahaa surweelo waxaan ku soo bilaabay and then graciela ngad gadaayay borsooyin waxyaal badan isku majgareen jiray ee masuuro jiray gurigeega masuuro jiray dibaato ma haysanin baahina ima haysanin baahi aan maanta tama taqaana aan shaqadan ku soo galo ima soo arag anigu alxamdulillaah rabbil caalamiin qisas la awgeed alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan dhigi karaa $24 wax fiican bay qabatay dad baa hadda markaan u sheego ila yaabaan way fiiriyaan laakiin $4 baa business ku soo bilowday haa laakiin $4 ku soo bilowday marka ma sheeg obviously laakiin waa wax aan aad u faraxsanahay wallahi marka leedahay online waxay ka mid tahay qayb social media waxyaabo lagu baahinayo lagu gaday social media ma ka qayb qaataa haatan ganacsigaaga inuu ku socodsiiyo ama lagu xayeysiiyo ama laga soo dalbado haa waa meesha clear oo ugu fiican oo aan suuqa ku haysano weli social media baan daba socdaa marka dadka haddii aan maantito wax dhigo social media waa tukaankiga koowaad ay wax ka arkayaan ay kasoo doontaan ma waxaad isticmaashaa tiktok ta mise ay aalada kale maya aniga tiktok waan isticmaalaa balse tiktok ma isticmaalo maanta ganacsiga tiktok buu ku socdaa kuma dhigi karo snapchat iyo wixii ku socdaa instagram alxamdulillaahi rabbil caalamiin okay marka loo eego hadda nairobi iyo muqdisho marka la isbarbardhigo labadaada tukaan kee ayaa isleedahay dakhligiisa uu fiican yahay ama uu population badan yahay wallaahi markii saxda ahayd oo iyada ahayd kenya fiicneed balse hadda maadaama magaaladii ay madaxweyne cusub iyo maaragtay lacagta iyo kacsan iyo waxyaalo badan caqabado badan ay haysato ma kala leytaan weli balse mar walba suuqa koowaad waa kenya anaka raali noqo anaka horta suuqeena waa suuqyada suuq dadka noogu badan oo mataqaana naga adeegto waa xamar
iyo dibadda markiba Kenya laga soo taa yani like 75 wa xamar iyo America and 25 amal white Kenya ama 35 lay marka ganacsiga America yani dadka America oo wax iibsanaya oo kamida customer kaaga waxa loo saaraa DHL ama posta posta loo dhiga ay ka qaataan waa si fiican ganacsigu يعني مرحلة بدنية قفكونا مركو بلابا يو ما هن إنو كو فكرة كلية محل ثائن ديسا وحاد قصو بلابا يسا إنو كو فكرة سيدة أسميسا ضد مركو عربا أديقو هاتن غنعسيقا هي ما جاما مستوي هوسان ويسن جوغين ملا إسليه كرا مستويه آداد كسميني ساي واتكا قدو تايو وحاد جوغتا هير هادا آد سميسي دخالي إنا سميسي آد كدراشي miya taagan tahay mise waxaad ku jirtaa xilli wili aad dad badan kasban lahayd walaahi alxamdulillaah rabbil caalamiin xilli waxaan ku jirnaa dhaqaal afur hadiyan waxa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed sidaado kale ka dhax shaqeysta magaalada Muqdisho iyo qaar haatan jecel inay fikradaha noocan kale ku soo biiraan iyo kuwa aysan ku jirin maxamigaas sidee u dhanyihiin gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin maxay tahay fariinta aad jeclaan lahayd inaad hawada u marisid fariinta aan jeclaan lahayd inaad hawada u mariyo waxa weeyaan inay gabdhaha Soomaaliyeed aysan guriga fadhiinin waxay rabtaan noqotay wax uun ma taqaanaan ganacsi kamid ah inay ku biiraan oo isku dhiirigeliyaan qof walba tan ma taqaana lacagta lama dhalanina uu sameystay inay sameystaan ay kana qof bil aadana gacanta inta horsan lahayd inaad adiga ismeel marisin waa muhiimadda kubad runtii sababtoo ah qofkan bishaaneeto soo diraya saa ugu heysa calosho ma taqaana ku kala rogmeysa marka in ayaga isheer isgaarsiiyaan oo ayagu ay shaqeystaan oo ayagu ma taqaana ordaan ban aad ugu dhiirigelinayaa businesskuna sideedaba waa barako marka waxay walba uu ka fiican yahay aniga aaminsanahay kusoo waxaad ugu leedahay xoolahaaga meelka baahati kala soo bixi kartin maalinka u baahatid baabka aad laabi kartin dhibaato aadan qabanin oo cinda ku kontrolayna wayahay gabdhaha qaar waxay leeyihiin anigu hooyaan ahay xaasan ahay ma shaqayn karo nin baa ilaahay mas-uuliyaddayda saaray waxaana iska fadhinayaa gurigayga waxaan sugayaa ninkaasi wuxuu isiiyo mana awoo yacni iskuma keeni karana inaan dibaddii ka shaqeeyo gurigiina aan ka shaqeeyo marka gabdhaha noocaas oo kale ah soo ma jirto fursado ay ku shaqaysan karaan sida adiga hadda oo kaleeto maadaama aad tahay xaas haddana aad shaqaynaysid iyadoo tusaale kuu soo qaadanaya soo iyagana inay wax qabsadaan bannaankiina wax ka qabsadaan noloshoodii iyo qoyskii iyo cid walibana ay wax u qabtaan gurigoodina haysan kara soo arrintaas ma dhici karto haa horta anako dumarkeen waxaa aaminsannahay haddii marba nin ana qabo ima dhaqankeenaba sida saxda u ahaa de gabadh inay gurigooda joogtay horta ku habboon tahay anba maanta waa jeclaan lahaa inaan princess camal u noolaado oo ninkeyga aan sugo ee wuxuu isiinayo haddana already ganacsiga maadaama aa ku biirito qof bil aadana gacanta ma u hoorsan karo maadaama anigu qof waxaan ahaa markii hore dadee iyadu xirta la soo bixi karto hooyooyinkeen hooyooyinka soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa horta sida totalba qofkan horta kulamuu dhalanina berigu kaa tigi karaa marka adigoo urdin ima bannaan kuu bixinin ganacsi waa samayn karaan ayagoo gurigooda ku samayn kara ayagoo dadaali kara whatever like waxay rabaan way qaban karaan baatiga way gadi karaan xitaa si aysan qofkaaneeto baahidooda mar walbeeto aysan ugu bandhiginin farinta ugu dambeysa aan diraya waxaa weeyaan dhalinyarada soomaaliyeed kuwa qala jaamacadaha ka qalinjabiyey iyo kuwa guri joogtaaba inaysan niyad jabinin oo gabadha hadday jaamacad soo dhameysa qasamaha inay okay sax waddankayga annaka shaqo badan ma lahan marka gabdhaha chance fiican bay haystaan oo ka fiican yihiin wiilasha welibana sababtoo wiilashu shaqooyinka maanta qaban karaan waxaa weeyaan
إنه متوكان كشقيان إما متقانا وحق العرعر سدان إما لايك ودوانين رجع وحول لكن قبردو كان إسك أي شيء سطوا حاويان إنه بس نسمين كرتو إنه قنع سن كرتو إذا قبل آدم متقانا أي سن بهيدا تشينين إنه أي ذا أرد كرتو مرك حن قارد فزقرين عيا كلي خاصة معهن إنه الشقة دولدات إما الشقة متقانا بالآدم أدب أردني أي ذا إنه اسمال جلسوا أو ليرجل سوا أي ذا شقة ستان قارد فزقرين عيا وأنت تقول لي: "أنا أعرف أنني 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 أعرف وغا ادهيغو ميل كستا كو بيح بيلاشا او دير هانا لغاقا سو دير ميل والبا كام عمولو اكون كاغا ايكار كاغا بريميار بانك لسو دقمانتا او كو ماريكونا هورماري نلو شادا دقالي بريميار والد